madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kormeer ku tagay xarunta taliska booliska, halkaasi oo uu kula kulmay taliyaha ciidanka booliska sare ee Gaas Bashiir Cabdi Maxamed iyo saraakiisha kale ee taliska, wuxuuna kala hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa booliska iyo shacabka. Taliya ku-xigeenka booliska sare ee Guuto Sakiya Xuseen Axmed ayaa ka warbixisay kormeerka madaxweynaha iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. anigu ku guda jirno shir maalmeedka caadiga ah oo shirka amniga guud oo ka wada hadlayna habka loo xoojin karo amniga iyo wada shaqaynta bulshada. Madaxweynaha sikad iskuulugu yimid, wuxuu maxaan ku raadaa la dardaarmay saraakiisha oo howlgallada ku jirta, wuxuuna kala dardaarmay in bulshadana lala shaqeeyo howlgalladana la xoojiya. Wuxuu dib noo soo xasuusiyey horta kow annaga inaan ahay ciidan laga soo aasaasay bulshada, inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida, oo annagana laga doonayo inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Madaxweyneheena waa madaxweyne bulsho, marka fariintuu ka waday bulshada uu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxaa keenay inuu nala dardaarmo shirkana sikids loogu imaadana, taasi baa horta kuu ka ahayd. Wuxuuna aad si aan u sheegaba noogula dardaarmay inaana lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siinaynana in maxaa ku yiraahdaa bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay.